wxaa maalintii saddexaad galay shirka aayakatelinta gobollada sc kaasoo uga socda ismada iyo garaadada gobolladan magaalada laascaanood shirka maanta albaabbada ayaa u xidhnaa wixii laga wada hadlay iyo ajandhaha cid warkeeda haysaa ma jirto hase ahaatee waxaa si caadiya u kala socda noloshii magaalada waxaa meesha ka baxay doorkii maamulka somalilan dadweynaha magaalada oo iyagu is abaabulay ayaa bixinaya adeegyadii dawladda amniga waxaasugaya ciidamo loo xilsaarayhalkaa iga dambaysa waxaad ka maqlaysaa sanqadha taraafigada oo iyadu shaqaynaysaa dadkuna ay aad ugu kalsoon yihiin waxaa isna maanta hadlay madaxweynaha maamulka somaalilan muuse biixi hadalladiisa marka laysku soo duuduubo waxay isugu jireen ammaan maslixid iyo dejin amar hanjabaad iyo digniin waxaa hadallada uu soo qaatay ku jiray in arrinta laascaanood ay kicisay argagixiso caalamiy a kuwaasoo marhu wada shaadh qabiil shaadh siyaasadeed iyo shaadh diimeed sidoo kale waxa uu garaadada amray inay ka taliyaan waxa uu ku tilmaamay nabadda iyo wanaagga somaalilan sidoo kale waxa uu sarbeebay in si maqal iyo muuqaal ah ay u soo bandhigi doonaan ciddii layn jirtay haldoorkii lagu dilay magaalada laascaanood مرك هذا الكلام يسبي حي اللي جاي ايه حقيقة هذا اللي الله وارن مجال هذا واحد شو علماء سياسيين يا يا عقال لكن واحد جي حساء أنت يا نو كم أنا أنا رج هدي أرجع أيلان حساء قودة أودة يا أنت أو مصبي تلمامي كأفريكا واحد وقل لها خطر اسم هذا أما جرادة ذا كوسو قال مجال هذا لنا يعني وعياها iyo masiirka ummadda ku dhaqan deegaanada ss c inta badan dadka sool iyo sanaag iyo cayn waxay isku raacsan yihiin inay la soo noqdaan masiirkooda aayahooda iyagu ka taliyaan amnigooda sugaan xuquuqdoodana ay helaan marka aad dhex martid magaalada laascaanood dadku uma eeka kuwa dhagaha wax loogu shubay ee waxay u eegyihiin kuwo cabbiraya dareenkooda iyo fakarkooda inta badan marka aad waraysatid waxay kuu sheegayaan inay garaadada uga fadhiyaan inay ka taliyaan aayahooda somalilanna ay sidaa kaga maqnaato magaalada laascaanood aqoon-yahannada ku sugan magaalada laascaanood ayaa waxay aaminsan yihiin in su'aasha meesha taallaa ay tahay mid masiiriya ummaddanina ay kadiyad ahaan aaminsan tahay inay ka mid tahay soomaaliya una baahan yihiin inay ka taliyaan aayahooda shucuurta dadkan waxay maraysaa heerkii ay maraysay tan somalilan markii lagu dhawaaqayay goonnuusutaagga waxa ka dhiman oo keliya waa dilkii iyo burburkii soo maray waqooyi taasoo ay dadka inta badan filayaan inuu muuse biixi ku dhaqaaqi doono maadaama uu muuse biixi sheegay inuusan ciidamadiisa ka saari doonin sool go'aankii ay soo saareen guddida saddex iyo soddonkaana uu ku tilmaamay hadalay soo tuurtay argagixiso waxaa intaa u raacaana ay tahay in garaaddadu ay u xaqiijiyaan lahaanshihiisa sool sanaag iyo cayn madaxweynaha somalilan muuse biixi waxa uu sheegay inay soo bandhigi doonaan argagixisadii layn jirtay haldoorka magaalada laascaanood waxaase jirta arrinaan dadweynuu hore u oogayn taasoo ah inuu maamulka somalilan gacan ku dhigay qof u dhashay deegaannadan iyagoo oo geliyey hanti iyo wakhti badan shakhsiga waxaa la sheegay inuu madax ka ahaa shabakadihii wax ku dili jiray laascaanood balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta inuu ninkaasi gaystay dembi iyo in kale hase yeeshee kadiyadaha meeshan ka jira waa laba qadiyadood oo aan isqaadanayn qolo waliba kadiyaddoodu waxay u noqotay caqiido mar aan weyddiiyey qof jooga magaalada laascaanood waxa ay ku kala duwan yihiin qadiyadda somalilan iyo tan gobollada sc waxa uu ii sheegay caqiido ahaan iyo qadiyad ahaan inaysan waxba kala duwanayn waxa ay isdheer yihiinna ay tahay khasab